qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Murudi Jeex oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada Soomaaliland ugu baaqeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliland, iyagoona sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ugu baaqay in ay adkeeyaan nabadgelyada Soomaaliland. Waxaana odayaasha dhaqanka hadalladoodii ka mid ahaa: annagoo hoggaankii dhaqanka, waxaanu bulshadeeda leenahay guud ahaantee bulshada Soomaaliland markaanu leenahay waxaa ka mid ah xisbiyada qaranka, waxaa ka mid ah xukuumadda, waxaa ka mid ah golayaasha qaranka, waxaa ka mid ah shacbi weynaha Soomaaliland. Waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo jiritaanka, sababtoo ah nabadgelyada ilaalinteedu Soomaaliland waa tahay halkaa ku soo gaadhay. Soddonkii sanne ugu dambeysayna haddaanay hoggaanka dhaqanka ee Soomaaliland intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto, inta iyadoo noolna allaha ku garab gala ee waxaanu habeen iyo maalin soo taagnay inaanu cid walba nidhaahno nabadda ha la ilaaliyo. Hadday yihiin madaxdii shalay, hadday yihiin madaxdan maanta, iyo hadday yihiin kuwa soo socdaba, waxaanu leenahay wixii aanu warinjir waar nabaddu nabad baan naas la nuugale. Waynu la soconnaa waddamada deriska iyo dunida maanta waxa ka taagan, cidna loo sheegi maayo. Nabadgelyada cid maanta laga ogol yahay inay ku ciyaarto hadday xisbi qaran tahay iyo hadday dowladdaba tahay, midnaba kama ogolin. Taanu maxaa dhaqmada waxaanu ka doonaynaa inay isu tanaasulaan oo ismaqlaan oo dalku ku dhismo sidii uu ku socday uu ku socdo. Maanta haddii hoos laynu celiyo wayna inta aynu dhalana khasaarto oo iska hor imaadiyo ay dhacaan mudaharaada dhacaan oo hooyooyinka tamaandhada iibinaya ee caruurta ku quudiya jaamacadaha kaga soo saara la boobo, waxdana oo inoogu jirtaa ma jirto. Waxaan ku hadlanaa oo shirkeyga jiraay daaran yahay shaqaaqadan iyo inta yare ah xisbiyada ka timi ee xalay nabadgelyo darada keentay ayaanu ka hadlanaa. Waxaanu leenahay nabadgelyadu marka hore deenaa ku nool nabadgelyada, nabadgelyadanaa ku nool dee iyadu naguma noola. Waxaanu ku dhaqanno ee aynu ku dhaqanayno ee aynu ku seexanno kula toosanaa nabadgelyo weeye. Nabadgelyada ninka ilaashan waaya dee waxa weeye waa niman Soomaaliland ahay weeye. Nabadgelyo darada ninka ku farxaana waa niman Soomaaliland ahay. Taa waxaa loo nabadgelyada guud la ilaaliyo. Waxaa kale oo sheegayaa haddii la arrin siyaasadeed haddii lagu wada hadlo weligeed Soomaaliland waxay ku nooleed inay wada hadal dee ku talaashiso wada hadal inay miiska lagu soo celiya ayaa ahayd in lagu wada hadlo in magarata arrimahaas magarata nabadgelyada in lagu dhameeya waxaad magarata lagu wada hadlo weeye. In nabadgelyada la ilaaliyo oo shacabku horta nabadgelyadiisa ilaashada mucaaradka waxaanu leenahay dee waxa weeye dastuur baa jira u soo mara wixii ay garan weydaan dastuurka u soo mara iyo shuruucda u soo mara. Xukuumaddana waxaanu leenahay dulqaad hala muujiyo, dee dadku waa dadkiinnii, dulqaad muujiyo. Waxa weeye wixii dee waxa weeye meeshii dee kursigii lagu fadhiyay idinkaa ku fadhiya amarkiina idinkuunbaa haysta, dadkuna waa dadkiinnii, idinkuna dulqaad muujiya oo tanaasul isu sameeya. War xuliyaha xisbiyada xukuumadda waxaan leeyahay war bal taariikhda dib u eega xaggii la dambe eega waryaane hortiisa eega hareertiisa ma eega baalay hadalkaas hadda cidna uma gudna. Shalay tagkii ninkii la qoray janaka ciidanka markii ilaahay u naxariistay cabdilaahi fadalintay ninkii la qoray xaggii sidaa kulahaaba baan leeyahay xisbiga mucaaridkaana mid baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay haddii caruurta yaryar idaa khaldanto idinku dulqaad muujiya ha ku degdegina xadhigii iyo dhibaato, waayo dee waxaa tiin halkii ugu sarraysay. Mucaaridkana waxaan leeyahay dee meeshaad u soo socoto ha duminin, meeshaad u soo socoto ha duminin. Shicibkana waxaan leeyahay war nimanka siyaasiyiintii dee madaxbay doonayaane idinku madax ma doonaysaan marka meesha baabiya laydin leeyahay. Mudaharaad waynu ka kornay. Ninkastoo caqli leh ha lagu kala baxa hadal iyo maxkamad iyo sharci baynu leenahay. Dee haddii laysafgaran waayo tisoorka ha loo noqdo, sharciga islaamka ha loo noqdo, hadal ha lagu kala baxo. Wax dunqura oo ribshad keena oo mudaharaad keena ama hadal keena Soomaaliland uma baahna.
نبتقي يكو عالم مش عالم كورنا بخون مش الله يو أفرت نبي عدوين كلنا عدوين وحكة في حيدور بين صلاة الهوان مد وارهي قرة أفرت هذا بالوت تكش غابط الصورة خيرة عد مرك قصوب بيتي بيشتو خير الصورة قرنية أو الصورة خيرة أو الصورة نقرة أو الصورة نفا أو واحد لك الحيوية خير نبي يسأل لقوا إلى عليه سؤال نبي يسأل لقوا إلى عليه الله دان قرين قريب شد السماين ومظهر هذا السماين ودبات هذا السماين أيام نبي حد قبيت كي هذان ونهاي كثرنا هنا وحنا لا نهاي سياسة عن الجهرية وحرير كوسار تلفيش كمذا حبنا نستار تي في هرجيسه.